السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحان ربا بشن شعبان إنا نغو براروجينو فوائد بدن أو كجرتا ومركا كوباد الرسول صلى الله عليه وآله وسلم صحابي الورنجر أسامة بن زيد باوحوه دي يا رسول الله بشن وحان أركايني تابل آد أصونتو maxay tahay sirta ku qarsoon iyo waxa ku jiray ilaa rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wasallam Aisha waxay leedahay kana yasuumu shacbana kullahu kana yasuumu shacbana illa qalilan bisha shacban uu soomi jiray in yar mu ogiyo waa wada soomi jiray bisha shacban marka maxay tahay sirta ku qarsoon rasuulka ka jawaabay sallallahu alayhi wa alihi wasallam wuxuu dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna rajab wa ramadan وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم بوري صلى الله عليه وآله وسلم وحديث إمام النسائي صار الشيخ الألباني حسن وكردقي marka sirta ku qarsoon in bishan la soomo laba arimood way waa marka koobaad waa bil dadku ay halmaansan yihiin oo laba bilood oo wuxuu u dhaxeeyaa waaweyn oo bilnata bisha Ramadaan oo la og yahay fadliga ay leedahay Lailatul Qadr uu ku jiro bil Rajab oo ashhurul xurum afartii bilood ee xurmada lahayd buu ku jira marka bishan waa la halmaansan yahay cibaadada xilliga la halmaansan yahay la sameeyana way ka fadli badan tahay leeyahay midda kale waa marka labaad rasuulku wuxuu yiri waa bil acmaasha loo koryeelo rabbi waxaana jeclahay anoo sooman in amalkayga alla loo koryeelo ayaan jeclahay acmaasha 24 saac rabbi waa loo koryeelaa salaada casr iyo salaada subax ayay malaa'ig isbedelaan allana wuu weydiiyaa seed ugu tagteen dadkayga seed kaga timaadeen waxay dhahan taraknaahum wa yusalluun wa ataynaahum wa yusalluun iyagoo tukana waa u tagnay iyagoo tukana waan ka soo tagnay asbuuci ama toddobaadkiina habeenka jumcada ah oo maalinta jumcada la tukado habeennimadeeda ka horeysa oo habeenka jumcada la yiraahdo ayaa acmaasha rabbi iyadana loo koryeelaa sanadkiina bishan shacbaan baa acmaasha loo koryeelaa haddaba habeenka 15 ay tahay bisha shacbaan waxaa jira axaadiis tusinaysa in habeenkaana si gooniya loo cibaadeysto maalinteedana si gaar ah loo soomo arintaana waa daciif iyo mawduuc axaadiida ku soo aroortay wax la qaadan karana kuma jiro waxaa sugan in habeenka uu 15 bishu tahay uu yahay habeen fadli leh soon iyo cibaado laguma gooni yeelin laakiin fadli baa lagu sheegay oo rabbi wuxuu fiiriyaa yatalicu allah wuxuu taalacdaa uu fiirsadaa dadkiisa dhammaan khalqigiisa wuu dhaafaa ilaa qofka mushaaxinka ama mushriga ama ogi qofka alla cibaadada cid kale la wadaajiya iyo qofka qof kale uu wax kala dhaxeeyo qalbiga xumaan ku haya oo muslimiinta ee xumaan ugu haya isagana looma dhaafo waa sida xadiidkii kale rasuulku lahaa albaabada jannada waxa la furaa khamiista iyo isniinta waxaana loo dhaafaa qof kaste ilaa laba qof oo iyaga wax ka dhaxeeyaan waxa la leeyahay suga ilaa ay soo heshiiyaan haloo kaadiyo waxaa kaloo jira in dadku habeenka 15 ay yiraahdaan waa habeen Lailatul Xugum baa la yiraahdaa wixii dhalan lahaa wixii dhiman lahaa wixii guursan lahaa wixii wax noqon lahaa oo dhan baa habeenka la kala maamulaa arintaasna waa arin iyada nafteedu aan jirin oo habeenka Lailatul Xugumka waa habeenka Lailatul Qadriga wuxuuna ku jiraa bisha Ramadaan inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundirina fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin bi rabbil ilahi marka habeenkaas waa habeenka bisha رمضان كجرا بشان شعبان 15 hore haday dhamaadaan maalinta 16 la gaaro qof aan soo soomi jirin inuu soom bilaabo lama ogola oo rasuulka nahyiba arinta ku soo arooray wuu diiday laakiin qofkii soo soomi jiray ama qofkii isniintii khamiista soomi jiray ama kii ayaamul biidka maalmaha cad 13 14 15 bilaa hijriga soomi jiray ama qofkii maalina soomi jiray maalina afur jiray iyo way sii wadan karaan ilaa bishu ay ka dhamaato dadka qadaha lagu leeyahay haka faa'iideystaan bishan shacbaan Aisha radhiyallahu anha waxay leedahay kana yakunu alayya siyam soom baa lagu lahaan jiray rasuulka ayaa joogi jiray sidaas daraadeed qadaha dib u dhigan jirtay laakiin bisha shacbaan hadii la gaaro cidna in la suga ma aha marka qof kasta oo qada lagu lahaa oo cudurdaar u afray sanadkii hore oo hadda cudurdaarkiisii ka baxay oo xaaladiisu caadi ku soo noqotay waa inuu soomo qofkii aan soomin aafin buu noqonayaa iyo dambiile rabbi inuu u
ciqaabiyo inuu u cafiyo labadaba alla ayay u taallaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga oo nabad qabna hayna gaadhsiiya ramadaan, ilaahayna ramadaan hayna soo gaadhsiiya rabbi, acmaasheenana allah haynaga aqbalo, toobadana ha loo wada jeedso, istidaad iyo diyaargarowna bisha ramadaan ha loo galo. wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.